السلام الله عليكم. سودو هذا صعب تقالي قاخ وحيات طبعا وعربا إلى وحير أمرين كسيو طبعا العاقه صودري طبعا يحال الله الله هدي أهان لهاي ديكس هدي أهان لهاي دي محال لها نيوسكي مات صبحي عاو وليبا حارد دي ديكس طبعا كبدلي طبعا إنشي طبعا هدان قدق على شارتيغا إنك استوى أمر ولي درجوغا لكن روحي من المنسية طبعا طبعا حالة دا دي اكس واي ودو شيء دان طبعا محان مشان كدا عاي سيدان حروي لسعوني طبعا محان مشان كدا عاي وحاوهي إن دي بلوغا كلا علي مشان كيد من اللقي وحال لخوا دبل تبكي دونتي طبعا وحال رجيني نوحال لخوا إن نيوز كوسوك لعليو العقتن ما داما أي كوجرتي وحده حالا ريفرسال طبعا لا تقول لها بتلوح له حلقن طبعا حدو غجيدي حلقن إنك استو يعني أن لها طبعا نيوز كان سامين بكويا لنيا طبعا محاد عميشن طبعا إن فلاك إباس فلقو تيجي حدنا ماشي ليرقى دي كدن أور فيدي طبعا لصول لابتي طبعا وح سامينا كما وصيالا إنك استوى يعني يرد غاشي ما هي لكن يعني سامين جوه قود كما وصيالا طبعا سيدة جوه حتى عندي بقول لابنو نيوز كي سوى بحي مانتا يقولي با تريد ريسك هدفك يعني كتري غري لعقها يو اس جي دي كجران طبعا يكو جفتو حالة دا اي كسوغيا طبعا هذا دا الكي يكتلوح له ماشا محبو جوه داين سبايك وينو كنعي طبعا inkastoo ay joogto wax la hoon level aad u qurux badan dabcan structure kuma yahay structure isan dabcan hadaa deegtid wax la hoon structure dhammaystiran dabcan laba taabasho leh dabcan haddana main root ki yani main double root ki hoose ay joogto waxaa laga filayaa wax weyn lacagtan inay jihada laakiin goorme aadaysa dabcan waxaan filayaa wax la hoon in niisku dhaqaajin doono laakiin waxaa dhacay wax la hoon in automatic طبعا بوصو نعطي سألالك وغا جيدو حلقه طبعا يرى لهذا طبعا this trailing or trailing كي حاجة وي I don't know error كي من بحاولي trailing في الله طبعا مش بدلية لكن هذا اللو تنفرم يعني كنكتب بركة حالا كان بحاكا دعاي وجه دا طبعا طبعا نحمشا كدعاي وحلقه إن لبول كريه طبعا all he did dana yani yani had i mention another part and kala ha mention kada ay sidoo kale kala kala ka dhacay sidoo kale had i all he did in gusto lacagta de absi sayd laga qabo waayo wax ka soo baxay wax weyn news aad u weyn wani gidona halaha page ka dhigay ee wax oo yisida laakiin maxamed shan ka dhacay wax ka dhacay loo impulse ma lagu dhawaaqay lagu dhawaaqay inkastoo dabcan aan aniga barta ka qaatay laakiin ay adalay in aan fiigo laato oo sidii in aan fiigo laato dabaa markii level ka qaatay oo ridi fiigo laato hada aan ogaaday lacagtan in ay soo urtay wax weyn loo yahoose kadibna structure kan mesh ka sameeyay already wana ka yimid fafita kan laakiin raayo xubdin yar sadex saac المهم طبعا سبب سالفة غاني وانا في نيوز كي اوغو حوغ بدنا يعني سوغي طبعا هاد عاي اول كيدي ان باس كون راقي حدنا سوغي حلو ريجكشن سوغي يودا ايتا يعني ان سوغاني ويعني اوغا كوركشن كسي جري دون وسن اسلامر كيو اوتوماتيك وكلا وريق دوري طبعا ايبر احتاوي من كروح فريلين كان طبعا يدنا حدنا اولا اختو حلو هو بحال لها يعني سنتمنت احان تريدرز كاب يعني العقد الحقيقي بيخرج ان كستو العقد دي ام قرشين ما بعد هذا ان جاب باي هذا لكن محاي طبعا سادو جديد هي سيدن طبعا انزلي ان عندي بقول لك مره طبعا قفل من السعوديه وقاقي اي سي بي سي قفل من لكن العقد انا ما نو يو اس دي عشان تيجي بربو بلامي إلى صدح ساعة يعني
labada yani labada saacba waxaan soo baxayay news, waxaan soo baxayay lacagta USD. Kanalkan waa kii ugu saameynta badnaa dabcan, yani kanalkan furmay dabcan waa kanalka reway rejection ka weyn ee hadda inay sheegayo structure ka di structure ka la jabiyay dabcan intii imi kore structure ka la jabiyay kadibna poriga lala soo laabtay oo gudaha lala soo galay iyadana saas wax ku ixtiraam saxno in lacagtani ay mid kale yani ay correction sii gali doonto aysan yani hadda dhaqaaqay markaas dhaqaaqay hadii boodiga ay ku reebi lahayd out of structure means maxaa meesha dhac ka dhici lahaa in yani structure la jabin lahaa kadibna halkaas uu ka dhici lahaa in lacagta jihada spike ah dabcan hadii aan eego maxaa lahaa sidoo kale haddaan halkan egno qaabka sentimentiga dabcan traderska lacagaha ku wada jira dabcan haddaad eegto lacagta euro USD yani boqolkiiba sodon iyo shan lacagtan waa lacag laga sugayo hay sodon iyo sideed boqolkiiba baa lacagtan ka tirin garanaysa dabcan traderska ka tirin garanaysa dabcan waxay ku sheegaysaa in strong ay tahay lacagtan lacag future buy dabcan halka 25% ay tahayna dabcan in lacagtan ka ruuxinka trailingkii waxaa ku sheegay sidoo kale lacagaha ay ku jirto USD oo jeedaa dabcan ay u dumayso in strong yihiin strong buy sidoo kale lacagta ay dhahaan yani lacagaha ay dhahaan AUD card dabcan aan dibin ku dhaliyo AUD card dabcan AUD card iyadana waa lacagahan dabcan saad u jeedid lacagtan oo ee lacagtan maxay kuu sheegaysaa iyadana strong buy ay kuu sheegaysaa sida halka aad ka arkaysid hadal kaga muuqata lacagtaas noo lacag baaya lacagaha AUD ugu horeysa oo dhan waa lacag qodo baaya sidoo kale lacagtan ay dhahaan sidoo kale ADCH AUD JPY lacagaha soo dhan waa lacag baaya la deeqto xanuun strong bill waxa lagu jiraa hay lagu jiraa taasna dabcan waxa mtaqaana qof wali wuu yahay dabcan lacagahan waxaan rajaynayaa insha allah AUD inkastoo waxa u badanaya in news ay kasoo baxayaan beri subax dabcan lacagaha yani afarta subaxnimo in daqaaqama laga yaaba lacagahan iyadana insha allah ay sheegto kuhaysaan waayo news baa kasoo baxaya dabcan ujeedada insha allah geyn doona soo ujeedin iyadan insha allah ka faa'iidaysta yani niisku yani mid kale niisku yani hadaan idin sheego dabcan niisku se u saameeya suuqa dabcan niisku suuqa uu saameeya dabcan haddii aad tareerka ku jirta kaba soo qaad aad rabtid wax dhaho suuq ku jiri wax dhaho asemin jana qaanwara kala ku jiri nainti mkaga sugeysid sometimes waxaa dhacda in halkan structureka looga sameysmo intii oo structureka intii la jibiyo dabcan kadibna boori lagu reebo halka means yani marka hore volatility waa meesha ka dhacay suuqa isku orday kanalka dhan isku ordo kadibna booriga ku xirmo yani isar structure ku xirmo kadibna uu soo dhaco means sometimes hita if aad ku jirtay trade aad qaadatay wax dhaco dad ku jirto structure meelaha ka qaadatay waxa dhici karta in uu stop hati ku dilo dabcan stop kaga tuu yani ku saaro sometimes few pips in uu saaro yani bibs aad u yar uu saaro kadibna uu soo laabto taasna waa wax aad aasan tahmis iyadana waxay ku xirantahay wax weyn inaad saaid uga taxadartid dabcan meeshaad top loss ka dhigaysina dabcan ay haato meel adiga ku qorshaysa dabcan aan la garanaysa dabcan haddii wax walba dhacaan meel aad kasoo gaban karaysa dabcan taasna taas haddaan sidoo kale